هيدا كير انترناشونال ايا مغالدة عرقابة كوكابة تاي حسكا مالين تهوين كادونكا اي سيدية دا مارج او سنت كاس دامانتا او كاليدوني دا لغا حسو مناسبة دا حسكا وحاكاس وقايب غلاي مسؤولين كا كالسعودة وسالة دا كاليدوين ودوميا كوحيقين كا قبل كالسناك مالتي شرف غلاي اي هوين تلو بادن وحاق هورين تي هل كاسكا هاللاي طار عمر مومين او امدا حاقو سر ايا هيدا كير قبل كالسناك ماتو حسوني حسكا مالين تا وينها ادونكا هيدا كير اهم waxaan gobol nayday mashaariicdeeda aan qabanay gobolka qabano waxa saldhigu ah ama gundhigu ah ee haweenka inta badan mashaariicdeedu waxay la shaqeysaa haween ama kala shaqeysaa arrimaha caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka mashaariic badan hooyada iyo dhallaanka wadnaa ama xagga biyaha oo ay meelo badan oo biyo ka dheerayaan aan soo dhaweynayno ama xagga wamni baawamadka oo aan ururo badan oo xabeleeda aan la shaqeyno ama xaggan tacdiyada ka hortagga tacdiyada dumarka loo geysto oo nagaag iyo wasaaradda shaqagelinta aan kala shaqeyno dhammaan mashaariicdeeda oo dhan waxa gundhigu ah dumarka gundhigu ah waxaa kaloo jira qaybaha kaashka aan qaybino 80% dumarka ayaa ka faa'iideysta maanta kolley tiimiska la qaatay waxaa ka mid ah nabad waarto oo dumarku hoggaaminayaan iyagoo la isticmaalayo technology-ga iyo media-ha ka hay'ad ahaan hadda mashruucan changes-kan wadno waxaa ku jira qaybo badan oo aan insha Allah ugu talagalnay in media engagement lagu sameeyo ama media-ha iyadoo la marinayo tacdiyada ama dhibaatooyinka dumarka haysta insha Allah waqti dhow waxaan qaban doonaa forums waaweyn sidoo kale waxaa halkaas hadalka iska kala dambeeyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag suduwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska suduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag iyo xubno kale oo ka tirsan haweenkii ka soo qayb galay maalintu waa 8 Maarso 2023ka sideedabana maalinta tan sanad kasta waa la xusaa waxayna ku asteysan tahay maalinta ugu horeysay ee haween ka qayliyay ama ka banaanbaxay dhibaato haysatay maalintaana waxaa laga hadlay inta badan haweenka iyo xuquuqdooda iyo ka hortagga tacdiyada iyo horumarinta nabadda iyo horumarinta xuquuqda haweenka caalamka dhan baana maanta xusa haweenku inay ka qayb qaataan nabadda xilli kasta xilliga xasaradaha iyo xilliga deganaanshiyahaba inay haweenku nabadda xoojiyaan waa in noqdaan hormuud noqdaan nabad waarta waxaynu maanta isugu nimi 8 Maarso Maarso oo ah maalintii haweenka aad iyo aad waxaynu hambalyeynaynaa maalintan qiimaha badan ee dumarku ay caalamka u dhan laga xuso haweenka maanta maalin weyn weeye oo aynu ku xusayno ama ku weynayno xuquuqda haweenka marka hadalka ku dheeraan maayo maanta maadaama ay tahay maalintii haweenka waan soo ururinayaa ee waxaan leeyahay in marka koobaad hambal iyo hambal iyo gabi ahaantiin waxaan hambalyeynayaa aad ugu hambalyeynayaa maanta inay tahay maalintayadii waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalintan anagu ku maamusanahay waxaan mid baan dhahayaa dumar oo yacni dee inta aynu ka sugeyno rag garab istaag first waa inay inagu iska garab istaagnaa maanta ah maalinta caalamiga ah ee dumarka oo sanad kastaba la qabto 8 Maarso marka koowaad waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan haweenuhu meel kasta ay joogaan maalintooda oo maalin caalami ah inta kadib say wad ognahay dumarku waxay qayb weyn ka yihiin horumarka qoyska horumarka bulshada iyo horumarka wadankaba iyo nabadaba marka waa inaynu dumarka ilaalinaa wax kasta oo dhib u keenaya ama tacadi ah runtii dee waa maalintii haweenka adduun weynaha waa 8 Maarso waa adduun weyn oo iska leh waxa weeyaan inagu dad islaamba baynu nahay diintu waxa jira halkay inaga soo qaaday diinta halkii ugu wanaagsanay beeraysay dumarka maanta waxa weeye waa maalin inagu aynu gaar isaga leenahay waa maalintii farxadda waa maalintii damaashaadka waa maalin maanta adduunka oo dhan laga dhigayo oo laga xusayo 8 Maarso waxa weeye maanta wax badan baa horta inoo gudbay oo inoo aynu horumar aynu helay waxna wayna ka dhimanyihiin insha Allah intaana ka dhimanay ilaahay waynoo dhameystiri doonaa waxaan leeyahay maanta haweenku waxaan aaminsanahay ama aan arkay inay waxbarashadii aad iyo aad iyo aad ay horumar ku gaareen inay maanta haweenku ay ragga ka horeeyaan sidii loo dardargelinayo ama loo dabada dhabarka loo taabanayay inay haweenkii maanta ay ragga ay ka gaabiyeen oo inankii ay dambaysanayaan gabadhii horeysinayaan waa maalintii hooyooyinkeena loo asteeyay adduunka caalamka oo dhan
صغير وكبير ومالنا إنه قصوا قيب قلوا في عنتها إنه قصوا قيب قلوا أرجمها بالشدة آد إيه آد بينه يقول لي ده حق أرجمها بالشدة سيبا مرك عينه ابنه يمكن كواد مغلي إنه يقول حجري واحد بدن بعض كبر حسين حق ده قالها إيوه هرم مرك إيوه رجع غنته ده إيوه سياسة ده إيوه وحباك كبر حسين يدين كم حي جديد هنا حق سياسة ده يستكوك كبر حسين مرك واحد يدي كده يا ريا وأنا يدي كهربا ما أنت نوال حسيدي ده وحكم مهمة حق سياسة ده أنا إلى كوكب عدن حق أرجمها كذي الدجان كله هذا يكتن المسؤولين تكسر هذا هاي ذكر سدوها وسعر ده شغال أنت مسؤولين تحسبيا فديا لأن يرضى حوين كأقاشة لما أنت عندك السلام يا سلام تسلم كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت حكوا عصتي سنت هاي كلن كان عند سقولي ما أنت هو من هدومك وما نحترم بدل مدن بدل أنا عيد مارج وما ما هدومك وعاد خصان aad baan ugu faraxsanahay in kala soo qayb galo gobol ahaan maanta oo kale dumarku wax loo oran karaa dumarku haday noqoto horumarka bulshada guud ahaan waa laf dhabar bay yihiin sidaa darteed waxay mudan yihiin markasta in laga ilaaliyo wax kasta oo horumarka xagal daacinaya